salaadii subax nabigu markuu ka baxay buu saxaabada ku yidhi, ayaa waabariistay isagoo sooman. Abuubakar baa gacanta taagay, ayaa waabariistay isagoo miskiinna soo quudiya. Abuubakar baa gacanta taagay, ayaa waabariistay isagoo aasna ka soo qayb gala. Abuubakar baa gacanta taagay, ayaa waabariistay isagoo qof bukana u soo duceeyo soo siyar. Abuubakar baa gacanta taagay. Khisaalkaasi ninka u kulantaa jannu galay buu rasuulku yidhi. Waa gelin hore oo keliya ayuu Abuubakar sooman yahay, aasna ka soo qayb galay, qof bukana u soo duceeyey, miskiinna soo quudiyey. Khayrkay u kala tartamayaan iyagu. Waxaa kaloo ku dadaalanaa inaan noqono lillaahiyiina. Lillaahi, lillaahi waa maxay? Ikhlaas. Cibaadadaada ikhlaas, salaadaada ilaahay darti, ikraamka akhlaaqdaada ilaahay darti, haddaad ummadda wax taraysa ilaahay darti, haddaad cibaadaysan ilaahay darti u cibaadayso, haddaad wax la bixi ilaahay darti, haddaad ummadda waxbari ilaahay darti, haddaad wax sheegi ilaahay darti, haddaad miskiin dhisi ilaahay darti, haddaad ummadda talo u qaban ilaahay darti. Ikhlaasku waa cajiib. Dawla nabawiya waa seenskii nebigu ku dhisay dawladiisi, dawla nabawiya ilaahay darti. Imaamku ilaahay darti buu tujinayey, waatinku ilaahay darti buu u eedaamayey, caalimku ilaahay darti buu ummadda cilmiga u baraayey, mujaahidku ilaahay darti buu maalkiisa ugu baxayey, xaakim ninka laga dhigay, qaadi laga dhigaa ilaahay darti buu talada ummadda u haynaayey. dariiqaka ka khidmayna ilaahay darti buu shaqaynayey, ka gaarka ayaa ilaahay darti buu gaarka u qabanayey. Dawla nabawiya waxay ku dhisnayd ilaahay darti. Anu bini aadankaan u khidmaynayaa, ajarkaydana ayaa ka qaadanayaa, hor ayaa ka qaadanayaa ilaahay darti. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Faqiirku baahidiisa ilaahay maanicid kale uma sheeganay. Salaadii subax buu nebigu ka baxay, saaidku eeg, buu aamus, xaggaabu eeg, xaggaabu eeg, xaggaabu. Saxaabadu wuu yaaday, muu soo wataa? Aawe, ninkii xalay sadaqadaystay buu dimba uu kici waayey. Ninkii xalay sadaqada la baxay mee xaggana leega cidba way kici waayey. Ninkii sadaqada xalay la baxay mee culbata ibnu zayd baa sara kacoo yidhi, yaa rasuul allah, gacantuu taagay aniga sadaqada xalay la baxday dadka u sheeg buu ka yidhi. Fuqarada ikhlaas muuga zamankaa eeg, yaa rasuul allah, dee waad nagu dhiirigelis ilaahayna uu naamray diinta inaan u baxno, adiguna waxaad nagu dhiirigelisay inaan maalkayga iyo nafsayda diinta ku bixinno. Waxaan kugu raaca ciidankaa ku raacana anuma haysta buu. Ee waxaan idhi xalay, ilaahayow waxaan ku baxo ma haysto, nebigaagiina wuxuu nagu qaada ma haya isaguna, gaadiid iyo raashin uu nagu kaxday, uu ciidanka noogu daro ma hayo. Yaa rabbi, anu waxaa sadaqad ka dhigta oon la baxoon ciidanka ku darsanayaa, qof alii qofkii aniga ma aragtaane gadaasheeda igu xantay ama cirdigeega meel kaga dhacay ama i dulmay ama dhib ii geystay, ilaahu dartaa baan u cafiyee, ilaahu cafiskaa sadaqada la aqbalay iigu darban idhi. Markaa buu nebigu yidhi, abshar bishaareysa buu ka yidhi, sadaqadii la aqbalay baa lagu daray buu yidhi. Xalay toola ducadaadii ilaahay waa ka aqbalay. Ikhlaas waxay ahaayeen dad ilaahay ku xidhan bas. Cibaadada keliya maaha ikhlaas, xataa ka khidmaynaya ikhlaas bay ayuu khidmaynaya ummadda ilaahay darteed buu ku khidmaynayay. Aba Cubayd Cumar u diray Masar, uu ka soo noqday, markaasuu lacag ka daba diray. Lacagtii baa loo keenay Aba Cubayda, uu soo qaaday Cumar, lacagtan waa maxay buudhi, adii soo dirtay, adigii ma muhimad Masar nooga soo qabtay ma? Wuxuu yidhi, dee ma adaa kuu shaqaynayaan, ummaddan u khidmaynayay, ajarkaygana ilaahay baa ka qaadanayaa, lacagtana qaadoo baytulmaalka ku celi buu ka yidhi.
அபிபக்கர் சித்தேக் மாலித்து தரது உமத்து லோடிவை மனதி சேந்து காத்து சூக உடகாக சூக இருக்கு சூசோ பாய் அமுஷ்தரை சூக்கு குவிமிஞ்சு ரெண்டர்க்க வல்லை அமர் பனு ஹத்தாப் பாடி அபுபக்கர் அகேத்தகைசா உடுவா சோயர் ஹுக்சனையா உடு மகலையில் சித்தேத்தோலை தரது உமத்து உடம் பாமது ஹலகு சாரை ஐயே மிஸ்கீத் நபிகே ஃபரிசு ஐயே உம்மத் وفود باكو ایمان دونتا امت دی عیدمات کلا دری دونتا امت دی تبری دونتا وفود ایمان اسف ادیگا ربین کو ایمان دان برگ حال کا فدی بوکی عمر رر کیگی او بت کیگی نا انا کا او شورین نے او کدی گدرل کا لیکن ادو سوق یہ با ابش رد تولے محل لیس مشورے سے معاکو شورے سے روحا کو شورے نہیں reerkaaga masaariiftooda inaan baytulmaalka ka bixino adiga miya halkaa fadhiyo khalas maalintu abubakar uu godka galay ee la aasay inankiisii cabdiraxmaan baa baytulmaalka lacag u soo celiyey cabdiraxmaan bin cawf oo khasnajiga ahaabaa ku yidhi adeer cabdiraxmaan oo lacagtan halkaad ku wadaa wuxuu ihi aabba allah uu naxariistaa baa igula dardaarmo yidhi waxaantiya dhul baan meeshaa ku leehay iibi lacagta ka soo baxda meeshaas labadii sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytulmaalka masaariifta ka qaatay intaasay noqotay igaga celi buu keydi ikhlaas waa kaas waxaa la baray oo lagu tarbiyadeeyay iyaka ummadda adigu wax u tar ummadda wax gasho laakiin ummadda khidmadeeda aad u dheefa ka sugin ka faa'iidaysan maaha adigu ummadda u faa'iiday dawla nabawiya asaaskaasay ku dhisnayd ilaahay dartii nin dambu nebigu waddanan u dirayaa maalkiisiiyo naftiisu ku baxayaa gaar buu leeyahay qabo maalkiisiiyo naftiisu ku qabanayaa cusmaan binu cafaan baa nebiga aad fadhiya markii tabuka loo baxayay saddex kun soddon kun weyaan ciidanku toban kun oo nin saayidooda anigaa dhiibaya buu ka yidhi haka walwalin toban kun oo nin muddada ay maqan yihiin ee safarka tabuuka ku maqan yihiin dhaqaalahooga ayaa dhiibaya cusmaan binu cafaan gaadiidkay fuulayeenna isagaa keenay raashinkay cunayeenna isagaa soo diyaariyey ninka ciidanka sabootiyeyna aqalkiisa ma fadhiyee bal jamaacadda uu nebigu la socdo buu la socdaa haddana innaga tujaarteenna iminka waxaa u dhib yar inay miskiid ay dhisaan mise inay afrad oo ilaahay darti u baxaan mar midkaa u dhib yar masaajid baan dhiseennaa ee lacag ku darso iyo afrad oo jamaacadda raac midkaa u dhib yar mar midkaa u dhib yar masaajidka lacag ku darsaa u dhib yar soo maa sheekh ilyaas allah uu naxariistay wuxuu yidhi ikhlaaska isagoo ummadda baraaya wuxuu yidhi camalkan tabliiqa usuushiisa waxaa ka mida buu yidhi faqiirkana waxaa la odhanayaa maalkaaga diinta ku bixi oo faqiiru markaad ilaahay dartii u baxayso lacag adigu aad soo shaqaysatay la kaalayoo ku bax taajirkana waxaa la leeyahay adiguna waqtigaaga ilaahay dartii ku bixi faqiirka inuu bixiya maxaa ku adag taajirka inuu dhiibana maxaa ku adag waa bilcagsi kala wareeg weeyaan markaas taajirka waxaa la leeyahay maalkaaga annagu uma baahnin maalkaaga dacwaddu uma baahno maalkaagan diintu uma baahno laakiin maalkaagaa diinta u baahan waqtigaaga ayaa diinta adaa diinta u baahan diintu adiga kuuma baahno fahmadda maanta inaga qaldantay waxaa ka mid ah caalimkii culammada qaar waxay u arkaan diintu in cilmigooga u baahan tahay taajirkii qaar wuxuu u arkaa tujaarta qaarkood inay dacwaddu dhaqaalahooga u baahan tahay may sidaa maaha taajirku tijaaradiisii isaguba isagaa dacwadda u baahan caalimkii cilmigiisu isagaa dacwadda u baahan faqiirka iyo maalkiisuba dacwadda iyakaa u baahan bal dacwaddu cidna uma baahno diintu iyadaa wax kaa dhiga adigee adigu diinta wax ka dhigi maysid maalkaagu diinta wax u tari maayo laakiin diintu iyadaa maalkaaga wax u taraysa cilmiga ilaahay adiga ku baray diinta wax u tari maayo
laakiin diinta markaad sideeda u dhaqanto adan cilmigaagii baa ilaahay nuur gelinaya nuur. Dhaqaalahaagu waxa uu yeelanaya dhaqaalo qiimo lu noqonaya markaad diintaad gashato. Diintu aday wax ku kordhin mooyaane aduu diinta waxba heen u tarimaysa. Ikhlaasku waa maxay? Saxaabada waxa uu nebigu baray kooga faqiirka, kooga qaniga, kooga yar iyo kooga weyn inay maalkooga iyo naftooda ay diinta ilaahay ku difaacaan ay ku bixiyaan. Markaasa ummad waxaa soo baxday ee u diyaara maal iyo nafa inay diinta ilaahay ku difaacaan. Tala ummadeed kii qabtay baa kule anu taladan ummadda aan qabtay lacag ku qaadan maayo, waayo lacagteeda anaa iska wata haye. Ilaahay darti war ummadda ugu shaqaynaya khalas. Labadii muddadii Abuubakar uu talada ummadda u hayay wixii uu isticmaalo dhan uu soo celiyey. Wax ka qaado maaha ummadda, ummadda wax ku cun maaha, bal ummadda waxaaga gasho. Ummadda dhis deenda iskaga tagado adduunyada, ajarka ilaahay baa ku siin doonay. Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay, wallaahi inuu cuno iska diido u ooyey. Ee Cabdiraxmaan, cun baa lagu yidhi cuntadan, maxaa la cunay? Laalahay walaalkay Muscab bin Cumeer oo iga kheyr badan baa dhintay buu yidhi. Maalintuu dhimanayayna Muscab bin Cumeer uu dhintayna mara kafan aan uga dhignaan weyne wuhi, mara kafan aan uga dhigno, maraday mara keliya izaar baanu helay, izaar gunti xagga sare markaan ka saarana lugaha mijaha ayaa noqonaya bannaan, xagga mijaha markaan ka saarnana madaxa ayaa maaragtaana muuqanayay. Xaggii madaxa intoon marada ka saarnay ayaan mijihiisiina geed intoon soo qaadna ku dubnay. Waa Muscab bin Cumeyr. Waman Muscab? Muscab waa ayo, waa muqri weeyaan. Madiinata almunawara nebi maxamedoo aanan soo gaarin waa yarkii sababta u noqday inay aqal walba ay dacwadiiyo diinta islaamku ay biyo dhigto. Madiinata almunawara uu nebigu uunan soo gaarin oo masiidna aanan lahayn oo markas dacwadada aan laga dhisin ayuu Muscab bin Cumeyr intuu beer dhex fadhiistay kolba qof sidii loogu keenayay, kolba qof sidii u siyaaranayay ayaa diintii islaamku aqalladii madiino dhan wada gaadhay. Markaasaa qoys kastoo reer madiina ayay bilaabeen qur-aanka in lagu akhriyo, lagu dhex barto. Nebi maxamed oo madiine soo gaarin aqal kastoo reer madiina ku yaalla qur-aanka lagu dhex akhrisanayo. Muqri fatan quraysh intuusan islaami ka horna waxaa la odhan jiray wiilka quraysheed. Wiilka quraysheed, yacni waxaa laga soo qaaday quraysh nin kale oo dhallinyaraa inaysan lahayn Muscab mooyaane, yacni quruxdiisa iyo xaragad badnidiisa. Markaasay gabdhaha quraysheed odhan jireen Muscab baan la soo haasaabo oo la sheekaystay. Waa ayaam aljaahiligi, zaman jaahiligii weeyaan. Dharka uu gashado shaam baa looga keenayay, kabaha u xidhana shaam baa hooyadii uga keeni jirtay. Uu islaamay, raaxadii buu ka tegay, dharkii iyo nolosha caynka ayad tarafkii iyo tanucumkii uu ku jiray ilaahay rasuulkiisuu ka doortay. Markaasa hooyadii ka daba timiday tidhi, Muscabow, baadna cuni maayo, biyana cabbi maayo, hadhna istaagi maayo, diinta maxamed ood ka soo noqotid mooyaane. Cadceeda ha ku dhinta bay tidhi. Hooyo macaanay buu ku yidhi, baadkaagana iska cun, biyahaagana iska cad, harkaagana ku noqo oo harkaaga iskaga noqo, boqol nafood haddaad yeelato oo midda mar halka ay kaaga baxdo diintan islaamku tuwaa ka soo noqonaya maahina hooyo, ma soo noqonaya khalaas. Madiinata almunawaru nebigu markaa u diray, madiinata almunawaru nebigu u diray dharkaa ku dul googo'ay. Maalin maalmaha ka mid a markiiu nebigu madiine soo gaadhay ee magaalada madiina muhaajiriintii ansaartii ay wada yimaadeen ayaa Muscab bin Cumeyr oo cabaa'ad maalintaana googo'da mara googo'an oo karkarma leh xidhan oo weliba intuu maxaa tiraahdaa balka suraarka maxaa tiraahdaa lagu badhankiina uu ka go'ay qodaxna uga dhigay maaragtaana iyo qori uga dhigay badhan ayuu soo agmaray baa la yidhi markaa nebiga. Markaabuu nebigu lilma sii daayay sallallahu calayhi wasallam. Cali bin Abi Daalib baa ku yidhi, yaa rasuulallah, maxaa ku helood la ooyeysaa? Ii sheeg. Wuxuu yidhi, alaa taraa? Buu yidhi Cali, Muscab miyaana arkayn? Buu ka yidhi, nolosha ku nool yahay.
يعني تعبك كبوغ ما دركي فاقدة باهدة برلا أنت نفق الدرادة كبوغت وعاد حصوصي بالنبي قولي انتونا الإسلام كهر نعمة دي وكنا لابان حصوصي هي نولا شهادة وكنا ليهي نولا شهادة مصعب بن عمر وكنا ليهينا إلهي رسول قصة كقر علي أبو رسول يا معشر الشباب قلن يرو آيات قد دين يا سامان تابد مصعب بن عمر راح ديسي تنعم كي وكجري حرق دي وكنا لا ويبر واقيسا او هنتي او حولوس او الهي هنتي او سيي ايا هايزا توقع شبه هاي نولشي عينكا يتو كيمي دي ايا وحمود دورتين نولشي عينو كنو لا در لآن هوي لآن عنت لآن مرقا سواحا كموقتا جرقي سم مجاهدا كموقتا مجاهدو ايا كموقتا يعادم التعيش مرقا ابو نبي قولي هاي نولشي او كجر هاد موجودان ها الهي رسول قصا كقرر لي ابو كيمي ene kana maanta dhalinyaradeena ayaa ku dayanaya ayaa imaam ka dhigato ku dambey dayanaysa seedu socota fi ghazwati uhud bay hay ayuu nabigu seef buu soo qaaday seefta ayaa qaadan oo iga qaadan buu nabigu yiri saxaabadu kulli wad gacmaha soo wada fiiqay sidaas markaa buu nabigu yiri man yaakhuduhu من يأخذه بحقها أيا سيفتا إن توقع تحق إذا مرن مركز السحابة يا بي قعمي بالعليد أبو دجان إن تصوك عيب لأنك قادا حق إذا مرن بكي سيفتي بني بقول ديبي حق سيفتا سوى حويان قلك إن توت كسارتو كل علم مثل بني بكي قلك من نغنسة خلاص أتقود دقال قليل رؤوس المشركين تخرج رئيسا زبير بن عوام والنبي إن أبتقيها وطبنك جنة الله بشاريين كمدة ورقل نمجي سنة سيرا دي تاريخ أي شاكتي أي هلك استاقو وين عريس وين عروضو وحيري لأن النبي إن أبتقيا وأفقي زبير مركليا أبو دجانا حقا وقعانتا كتاقي زبير حقا أبو كفيق النبي زبير وارك هيا لي لكن سيف النبي أبو دجان هو ديبي مركب زبير وحيري وحان سير النبي بكل نكا وقون هي بصيرة وأركاي وحوق ديبي بره إكتي أبو دجان مرا عصب صوقة ثم ذهب حدي بالي بعد قال كيف سعدا لأن مركب سوسي حر قاضي دقال بالله سعدا ما الرزاز وحلا سقوا أيلا سعوا سيف وحلا قد قال الله diga dadan isoo u jeeda oo nasiix ragoonaya rag saxaabada kamid markii nabiga u yimid oo yiri ya rasuulallahi ninka abu dujane seefta u dhiibtay wuxuu sameeyay ma maqashay markaas uu maya sidii mutakabbiriintu u socdaa baa lagu yiri dadka kibirka badan leh sida u soconayay ma u socdaa baa lagu yiri markaa nabigu yiri socodka abu dujane uu u socday dhaqaaqa uu dhaqaaqay ilaahay waa naceeb yahay لكن ما لها لو جعل هي برسول هذا كما فهمت يا دلن يرو وعبدن عها حيرا هذا الحرقون وحد كو حرقون لهي سنه النبي عليه الصلاه والسلام هذا عيد كو دين وحد كو دين لهي صحابه رسول كو دين لهي دين با لو حرقون اي دين با دقالها لو بخين اي دين با ديغ لو دادين اي دين بي حقوقه استعمال اي راحضوا ذي يقرعوا ذي تيكي مادام أي دور تنين يكون نولاد مجاهدة يتعب سدين تؤكعضوا يكون أدونك أي حذف فوق أقاران أولين تام ما يندي من رقا سوى النولي ما وينولي هين دبا نول ما أنت لكن دي سم دبا نول وين النولي هين بألموذي يا لكن way dhisan yihiin ragnayna dhisan baa la moodaya laakin ma dhimanay way nool yihiin ugu siiradoodii baa nool oo hadigoodii baa nool oo taariikhdoodii baa nool oo marka taariikhdooda lagaaga sheekeeyaba iimaankaaga ku siyaadaya iyaga ugu siyaadaya iyaga
وايو خلاص وحي كرتين إن إلهي درتي أنوليه إن إلهي درتي أدمنا يا إن وحي هيستان إلهي وصيي إن دين إلهي كوب حيا هذا النولايان وحي وفهمين إن دين النولادان حتى يدمنا يا إن دين الإنسان بيجي كوب طلق عليه زمان والبمركة ركبة دون كني منا يا سو ما هند زمان كن مركة وزمان كي وزمان كي وزمان كي نيد حالة ده زمان كن وزمان كي محامر كديارون هاي بكلتا كم أورنا يا زمان كن وزمان كي هو كيف تيجي عند دين تك قادنا يا كم أورنا يا إير وقت ير تدل وقت ير لحسنه أيو لسعد بن معاذ سعد بن معاذ أيو نبي قاعد جوجي مقام كوكو كارن أيو فرسو جيري دي سي دي مشي دي سي عرش جر الرحمن كاو دقا قي بالي ولحسنه أوكلية أبا هريرة مدة يرانيتا كوتو أيو سقول نبي قاعد جوجي لكن وام مدة ينتلك وهي وهاي ودم بو استعداد ودم بو ديبي وهو قرر بإلهي علم لا قيامة على منافسنا عن أبي هريرة للي دائمة هذه الأمة وأئمة أمة النهاء مدير في أدوية كنا لايان علم البضع بأمة وقتها علم البضع وإلى يومنا هذا كتب تصنفين غير قد الله قريب اسكن نولو اسكن بكو اسكن دمو ما هو مقصود قصداس سدا حولها ونولوش حيوان كنولوشاس إناد عنتا أود عبتا أود سيحتا وميلاهن تود فاديساتو أد كقيل قيل دا أود قبودا أود بكوتا أود اسكدمتا بلا هدف ونولوش حيوان مسلم هدف كيسو ماها سداس مسلم قوانو النقضاء قف الدون كن وحكو صبيرين أي وحكو بيري لأن الدويدة دو كتك خير كبير خير كو صبيري الدويدة هداية سبب النقو إصلاح الدنيا كسر زيادة خير أمتك كمن عفسته إلى قيامها الله هذا الحيو أمتك كسر وعيسو كشقة الدال على الخير كفاعله نكتبك خير كتصب النبي قيدي واسد إن خير كسم يب رسوله طريقه ما حين طريقه فرن يا إمانته طريق المجاهدة ماها دعوة ماها وحي كسرته سدا إنكوا هذا هايستان اجتماع الله قرتي دب كسر قريب لي بيانا لدقيستي أقل الله لقو كلا نقضي مي مي عمل كان ومجاهد وعن أم لنا يا أون يقين سنة هاي كل غير مركز كاين نود سنة انت على يا مجمع عمان تالك مسجد كا أريه يسافر دي دقي سنة يا وعكر راح سنة إنه ومحي وتدحير رك هو رأي قلين تدحيات رك إنكوا هو رأي أي بحيين aya inna soo jiido halka ay nakeen ugu marka tadhiyaad isku tagay aya ummadu ku dhismay saabuur sheekh abdul wahab najma' at-tadhiyat wa najma' salahiyat al-umma nabigu alayhi salatu wa salam sifatki sahabada uu kulmiyay tadhiyat fogi kala duwanana uu kulmiyay raganimadi khalid ibn al-walid iyo dahiyadi amr ibn aas iyo rahmadi abi bakr as-siddiq هي شددي أبي بكر هي شددي عثمان هي حشاتك عثمان من عفان هي سخاوتي عبد الرحمن من عوف هي زهدك أبو در هي حفظك أبا هريرة هي علمك معاذ بن جبل هي فقهك ابن عباس هي الرجل مدي قعقاع أتعرفون من هو قعقاع صلاحيات كابو نبي الجمعيي لأن مركابو نبي أمد السيد إنك أنا ما أنت الرجل نماذا وإن أبو بكر سنتهي قاركينو حلقة يا أبو بكر نيشبهان قار عمر نيشبهان قار خالد نيشبهان قار عثمان نيشبهان قار عبد الرحمن نيشبهان قار أبا هريرة نيشبهان لكن صفات قاسي وي أسنتهي ما أنت
sifaadkaas baahsan ayay yidhaahdeen culimmadu, juhdigan dacwadda waxaan uga dallaynahay salaaxiyaadka ummadda Ilaahay uu ku kala abuuray ee meelo kala duwan uu nin walba la fadhiyo ayaan kulminaynaa. Deena markaaba ilaahay hidaayadda faysalayn, hidaayadda hadduu ilaahay faysalaeye ma taqaana wax dhacaya? Dadku baatil aqbali maayaan, xaqa iska soo doonanayan. Haddii toonay sheekh cabdullaah wuxuu yidhi, allah u naxariistee, madaxdu hadday isku dayaan shacabka inay hor joogsadaan ma hor joogsan karayaan, waayo laana ilaahay hidaayaddii buu faysalayey. Ghulaam yarkii yaraaye ghulaamka boqorkii markuu ku yidhi, haddaad rabta inaad didishid aniga halka igu xidh, deenna sahamkiiyo kanaanadayda igu dil, markaad igu ganayso keliya ii dheh bismillaahi rabbilghulaam ku gan, waa kaa dhimanaya. Markaa sidii uu boqorku u yeelay uu dhintay kii yaraa, hidaayaddii baa ilaahay faysalayey. Dadkii maxay dhaheen? War dadkii maxay yidhaahdeen? aamannaa birabbilghulaam, waayo ilaahay hidaayaddii isagaa haya markaas. Laakiin tadxiyaadkii maadaama maanta ay kala baahsan tahay oo nin walba raganimadiisii iyo salaaxiyaddiisii meel gaara uu la fadhiyo, ummadda markaa cadowgaa ka faa'iidaysanaya, cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Markaana tuub ilaahay aan u soo noqonno, aan toobad keenno, oo dadaalkan mar labaad tallaabadana hore aan u qaadno. waxa adduunyada ka dhacdhacayaad maqlaysaan ila sheegsheegayo, ilaahay eegi maayo waxaa dadka ducaadda niyadooda ilaahay eegaa bay culimmadu yidhahdeen. ninka daaciga jamaacadda isku fikirka isku hadafka hadday qalbigooga fikirkooga tadxiyadooda hadday mideeyaan, waxay iyo ku doonaan maayna wax kale adduunka ka socon maayo. waa sunnada ilaahay. dee insha allah dhahda inaan cimrigeenna caqligeenna xooggeenna raganimadeena inaan dadaalkaa ku midayna ayaa u diyaara. sidaa aad u dhegaysanayseen eed u fadhideen, ha kicina ha hallina haddaad ducaa doonaysaa insha allah dhahda. walaalayaal dhammaanteen, inaan baxna dar ilaahay u baxna ma niyaysani. allah idinka aqbalo. dadka baxaya afar bilood ilaahay darti, afar bilood naftiisa iyo maalkiisa bixinaaya, ha istaagaan ama ha qornaado ama mandiqada ka socdo ama muqdisho ha ahaado, meeshuu doona ha ahaado. jamaacaadkii hore u socday, kuwa caawa bilaabaya, dhammaan dadkoo dhan waa tashkiil caawa. waxaan rabnaa dhammaan dadka afar bilood diyaarka ha istaagaan, afar bilood cid alla ciddii diyaara afar bilood istaaga, afar bilood dadka diyaarka ha istaagaan. naftiisa maalkiisu ku baxayaa waxaa caawa.